waxa maalinkii lixaad ka socda dalka Ukraine dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in ku dhawaad 75% ciidamada Ruushka ee la isugu keenay xuduudaha Ukraine ay hadda ku sugan yihiin gudaha dalka Ukraine. Ciidamada ugu badan ayaa hadda ku sugan meel 25 km u jirta caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Askartu wali ma qabsan laba magaalo oo muhiim ah oo kala ah Kharkiv oo ku taalla waqooyi bari iyo Mariupol oo ku taalla koonfurta. Sida ay horey u sheegeen saraakiisha reer galbeedka, ciidamadu ma sameynayaan horumarkii ay qorsheynayeen sababo la xiriira dhanka saadka iyo iska caabin adag oo ay kala kulmeen ciidamada Ukraine. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay oo ku yaalla gobolka Kiev. Saddex dhismo oo ka kooban 5 dabaq ayaa ku burburay weerar gantaalo ah oo dhacay 3 saac ka hor, sida lagu sheegay barta Facebook ee wasaaradda. Dhinaca kale, Jarmalka ayaa u soo diray Ukraine diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano Tornado iyo kuwa ilaalada badaha, kuwaasi oo hawlo sahaminaha ka wada aagga badda Baltica. Afhayeenu hadashay wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan magaalada Berlin ayaa sheegtay inaysan bixin karin wax tafaasiil ah sababo la xiriira dhanka ammaanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale, maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ayaa furi doonta baaritaan ku saabsan dembiyada dagaal oo Ruushka uu ka geystay Ukraine. Waxaa jirta sabab macquul ah oo lagu aamini karo in dembiyada dagaal iyo kuwa ka dhanaha bani'aadamnimada ay ka dhaceen Ukraine. Mareykanka ayaa dhinaca kale cambaareeyay tallaabada Ruushka uu heega sare ku geliyey awoodda nukleerka. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in ku dhawaaqista madaxweyne Putin ay tahay mid aan loo baahnayn, iyagoo intaasi ku daray inay tahay kordhin khatar gelinaysa xisaab xumo khatar ah. Saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in ku dhawaaqista madaxweyne Putin ay tahay mid aan loo baahnayn, iyagoo intaasi ku daray inay tahay mid xaaladda uga sii daraysa. Saraakiisha Pentagonka ayaa diiday inay sheegaan mowqifka hubka nukleerka ee Mareykanka hadda in la bedelo iyo in kale. Dhinaca kale, midowga Yurub ayaa bilaabay cunaqabateyn aan horey loo arag oo ka dhanaha dadka iyo shirkadaha ugu awoodda badan Ruushka. Isniintii waxa ay midowga Yurub soo saareen liiska 26 qof oo wajihi doona cunaqabateyn. Waxaa ka mid ah cunaqabateynta dadka lagu soo rogay xoogayaha warfaafinta Kremlin Dmitri Peskov iyo weliba Alexander oo ah guddoomiyaha guddiga garoonka caalamiga ah ee Sheremetyevo ee Moscow. Sidoo kale waxaa ka mid ah Nikolai Tokarev, madaxa shirkadda Transnefti oo ah shirkadda dhuumaha shidaalka. Ugu yaraan 70 askari ayaa lagu dilay duqeynta Ruushka ee ugu dambeysay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in xarunta gobolka Kherson ay hadda ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka, iyaga oo sheegay in askar iyo qalab military ay dhinac walba ka jiraan. Ciidamada Ruushka ayaa si tartiib tartiib ah ugu sii dhowaanaya Kiev, xarunta dalka Ukraine, iyadoo sawirada dayax gacmeedka ay muujinayaan kolonyo gaashaaman oo dheerkeedu yahay ilaa iyo 40 mayl. 10 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay gantaalada Ruushka uu ku garaacay magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine ee Kharkiv. Weerarka ayaa ka dhacay deegaan ka mid ah gobolka Sami oo hadda ay go'doomiyeen ciidamada Ruushka. Shaqaalaha gargaarka degdeg ah ayaa weli baadi goobaya dadka badbaaday weerarkii ugu dambeeyay ee lagu burburiyey dhismayaasha qaar. Sida ay sheegeen dad goob joogayaala ciidamada Ruushka ayaa weerar dhanka dhulka ha ku qaaday subaxnimadii hore ee Saka, magaalo ku taal meel u dhow Crimea oo ay Moscow maamusho. Ciidanka Ruushku waxay jidgooyo dhiganayaan meelaha laga soo galo magaalada Kherson. Duqa magaaladaasi ayaa waxa uu Facebook ku soo qoray Kherson waxa ay ka mid tahay Ukraine wayna ka simid ahaan doontaa. Dhinaca kale, maxaynu ka ognahay tirada wadamada haysta hubka nukleerka ah? Hubka nukleerka ah oo hadda uu heegan geliyay dalka Ruushka oo dagaal culus ama duulaan ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo la sheegayo in hubka nukleerka ah uu hoos u dhac weyn ku yimid tan iyo dagaalkii qabooba. Boqolaal madax oo nukleer ah ayaa muddo kooban gudahood lagu ridi karaa. Khubarada ayaa sheegaya in wadan kasta oo hubka nukleerka haysta uu qorsheynayo sidii uu ku cusboonaysiin lahaa hubkaasi. Wadamo badan ayaa qarsaday hubka nukleerka, laakiin waxaa la ogyahay in ay jiraan 9 wadan oo leh in ka badan 9,000 oo hubka nukleerka ah. Hubkan ayaa waxaa laga yaabaa in la dhigay meelo kala duwan sida berriga badda iyo qaar kale oo badan oo laga yaabo inay yaalaan xeryo ciidan. Ilaa iyo 1800 oo hubka nukleerka
ayaa heegan la galiyay waxaana laga yaabaa in digniin la'aan la rido Mareykanka iyo Ruushka ayaa haysta tirada ugu badan ee hubka nukleerka ah ee adduunka tan iyo 1970-tankii ilaa 1991 wadan oo ay ku jiraan Mareykanka Shiinaha Ruushka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa saxay heshiis ku saabsan arrimaha hubka nukleerka ah Hindiya Israa'iil iyo Pakistan ma aysan saxiixin heshiiska Waqooyiga Kuuriya waxay heshiiskaasi ka baxday sanadkii 2003 heshiiska oo ku caanbaxay NPT wuxuu xusay shan dal oo ay ka mid yihiin Mareykanka Ruushka Faransiiska Ingiriiska iyo Shiinaha kuwaasi oo dhamaantood tijaabiyay hubka nukleerka ka hor inta aan la dhaqan gelin heshiiska heshiisku wuxuu mamnuucayaa wadamadan aan saxiixin heshiiska NPT in ay sameystaan hubka nukleerka Koonfur Afrika iyo dalalkii hore ee midowgii Soofiyeeti ee Belarus, Kazakhstan iyo Ukraine ayaa dhamaantood joojiyay haysashada hubkan sidoo kale heshiiska wuxuu dhigayay in dalalka waqti kasta aysan samaysan karin nukleerka Mareykanka, Ingiriiska iyo Ruushka ayaa dhamaantood awood u yeeshay in ay dhimaan tirada hubka ee dagaalka loo adeegsado waxaana la sheegay in Israa'iil iyo Faransiiska ay isku mowqif ka yihiin halka Shiinaha, Pakistan, India iyo Waqooyiga Kuuriya la rumaysan yahay in ay soo saarayaan hub badan sida laga soo xigtay ururka saynisyahanada Mareykanka khubarada waxa ay sheegayaan in dalalka qaar ee haysta hubkan ay qorsheynayaan sidii ay ku horumarin lahaayeen hagaajinta iyo casriyeynta hubkan waxa ay ka soo horjeedaa mabaadiida heshiiska nukleerka ayuu yiri Shannon Keele oo ah madaxa mashruuca nukleerka ee SIBRI Britain ayaa qorsheynaysa in ay beddesho markabkeeda nukleerka ee Vanguard kaasi oo sida gantaaladeeda nukleerka ee Trident baaxadda hubkaas ayaa laga dhigi doonaa 180 Mareykanku waxa uu ku qarash gareyn karaa nukleerkiisa in ka badan $1 trillion meesha lagu gaaro sanadka 2040 si uu u horumariyo awooddiisa qaar ka mid ah madaxyada hubkan ayaa laga helaa meelo badan oo Yurub ah sida Belgiumka, Jarmalka, Talyaaniga, Netherlands iyo Turkiga Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii September samaysay tijaabadii lixaad ee nukleerka bilihii la soo dhaafay Kuuriyada Waqooyi waxay muujisay in ay horumarisay gantaaladeeda casriga ah dhowr bilood kadib markii uu xilka qabtay madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama waxa uu sheegay in Mareykanka uu ka shaqeyn doono xoojinta nabadda caalamka bilaa nukleer sanadkii 2017 ayay ahayd markii in ka badan 100 wadan ayaan saxiyeen heshiiskii qaramada midoobay ee lagu mamnuucayo hubka nukleerka guud ahaan caalamka heshiiskaasi waxa saxiixay dalal dhowr ah si kastaba ha ahaatee wadamada haysta hubka nukleerka ayaa qaadacay wadahadalka Mareykanka iyo Britain ayaa sheegay in aysan wax dan ah kalahayn in ay ku biiraan heshiiska maadaama ay ku andacoodeen in uu wiiqayo heshiiskii NPT oo horay ay u saxiixeen dalalkii haysta nukleerka wadamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxa ay ku guuldareysteen saxiixidda heshiiska cusub